halkani oo ah magaalada ugu taala ee xuduudka u ah Soomaaliland iyo Itoobiya ayaa waxaa maanta lagu soo dhaweeyay oo soo gaaray wafdi ballaaran oo uu hoggaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Mustafa Cagjar. Waxaana halkani oo ah xuduudka labada dal u dhexeeya ku soo dhaweeyay wafdi ka socday Soomaaliland oo uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland kaasi oo ka koobnaa wasiiro iyo maamulka gobolka iyo ka degmada ee Gabiley. Wafdigani oo hoggaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa loo gelbiyay oo ay gaareen magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo wafdigani madaxweynaha ku soo dhaweeyay Soomaaliland wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Kaan Axmed waxaana uu yiri: jamhuuriyadda Soomaaliland oo aan hadda joognaa magaalada Togwa Jaale, buriijka xadka labada dowladood ee Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaaliyeed ugu soo sokeyso iyo dowladda Soomaaliland, waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa annagoo ka kooban wafdi dowladda Soomaaliland ka socda oo golaha wasiirada ka socdaan guddoomiyaha gobolka Gabiley iyo degmada Togwa Jaale iyo mas-uuliyiin kalaba, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed Mustafa Cagjar iyo Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdiga uu hoggaaminayo ka socda dowlad deegaanka Soomaaliyeed, aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Ayagana waa dalkoodii hooyo, annagana waa dalkayaga hooyo, labada dal aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Madaxweyne soo dhawaada, qariib ma tihidin dalkiinni baa timaadeen, si rasmi aanu idinku soo dhaweynaynaa maanta jamhuuriyadda Soomaaliland. Aad iyo aad na uma geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Mustafa Cagjar waxaana uu yidhi: bismillaahi raxmaani raxiim, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiir Maxamed oo nagu soo dhaweeyey, xalkaahin oo halkan nagu soo dhaweeyey. Waxaan u soconaa inaan mas-uuliyiinta iyo madaxda Soomaaliland kala wada hadallo arrimaha iskaashiga guud, dhanka amniga, dhanka dhaqaalaha, dhanka isdhexgalka bulshada, sidaad la socotaan isbedelkii kadib, isbedel ballaaran, isbedelkii ka dhacay deegaanka Soomaalida kadib, isbedel ballaaran baa ka jira dhinaca, iyo dadku horeba ay walaalo ahaayeen, haddana isbedel badan baa ka jira dhinaca isdhexgalka iyo dhinaca xidhiirkaba. Marka Soomaaliland oo ah dad aan walaalanahay, dowlad aan jecelnahay, inaan xaaladaha guud ee soo kordhay ee geeska iyo saameynta ay nagu yeelan karaan iyo qaabkii laysaga kaashan lahaa inay saameyn xun nagu yeelan, wixii wanaagana loo sii adkeyn lahaa ayaan u socona. Mar kale aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka soo dhaweynta. Wixii kale intaa dheer marka aan mushaaraka dhamaysano haddii la yidhaahdo la waagi doonaa mahadsantiin. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ilaa hadda la ogeyn ujeedada socdaalka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu uu ku soo gaaray Soomaaliland, isla markaasina maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Wajaale ee xuduudka Soomaaliland iyo Itoobiya. Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Duur Korbaahda S B C gobolka Gabiley. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.